السلام عليكم صاحب بيال كسو دوادا جنالك سومالي توتوريالس فضلا جنالك دياد كو عصوبتا سبسكراب انو سارة سيدو كرانا موقالك انو لا غري هديا دهر انو لجوكتين وحانكو لايا هاي مر لبات سودو رمضان كريم اما رمضان ونكسن دبعا ان مانتا موقالك انا وحين كبر دونا اما انو كقاد دونا موقالك شالي انصو ديو يوتوب كا قيب مركات دو سعوتا اما لحديرتا هر waxa idin kugu sheegay waxa idin soo baray SEO directive marka ama direct traffic ah oo linkiga la soo raaco hadana waxaan idin tusayaa marka organic ama Google Search Console si markaas aad u heleed traffic organic ah kaas oo markaas impression iyo click marka farabadan aad ka hesho okay way marka muqaalkeena mid kaas ayaan ku bar doonaa insha Allah maanta aniga tiino nala joog muqaalka dhamaadkiisana waxaan kugu tusi doonaa insha Allah keyword ka markaas qaabka uu wanaagsan yahay markaas loo raadi karo way oka marka muqaalkintan u gudagelin waxaan ku xasuusinayaa hadii markaas qof wabsad inoo dhisa u baahan aad tahay Somali tutorial waxay ka xaqabtareysaa ama ay ka caawineysaa inay ku dhisto wabsad professional ah een wax walba ay u dhimeystirin yihiin everything iyada ay qabaneysaa sidoo kale adiga ah hal article ama laba article ama saddex article ama labaatan article inta aad awoodo ama marka inta aad kaliya soo gashaneyso articleada kaliya ayaa soo gashaneysa dhamaan inta kale to wax walba wabsad ku baahan iyada ayaa gacanteeda ku sugul doonta insha Allah Somali tutorial dabcan WhatsApp kuna wuxuu saaran yahay qaybta hoose ee description ka sidoo kale hadii website aad leedahay cilad ay ka haysto ama ciladooyin ay ka haystaan aadan aqoonin sida loo xalliyo ama aad ku jahwareerteen Somali tutorials way ka xaqabtireysa WhatsApp kuna wuxuu saaran yahay description ka sidoo kale hadii aad doonayso SEO course marka free ah ama markaas yani qiimo macquul ah oo markaas ka saacidaa website ka in marka visitors badan ay helaan waa soo dalban kartaa WhatsApp kuna wuxuu saaran yahay description ka sidoo kale insha Allah dhamaan waxyaalaha aan ku soo sheegay hadii aad u baahan tahay waa nala soo xiriir kartaa hadii aad doonaysaa article quality in lagu qoro oo markaas qof mashquulsan ama shaqeey aad tahay waa lagu qori doonaa oo waa nala soo xiriir kartaa insha Allah yaana ku dheeraan waaye marka muqaalkeena maanta waxaan ku baraneynaa application kan ama website kan before intaan muqaalku gudagelinna waxaan ku sheegayaa waxaan soo wadaa koors qof walba u rajeynay qof walba uu ku haminay qof walbana uu rag inuu barto wax uu ka fahmo kooraskaas oo ah affiliate marketing horena waxa idin kugu sheegay afarta hab ee lacag lagu sameyn karo inuu ku jiro affiliate marketing maantana anigoo ku shirin ka qaadanin ama wax lacag ka qaadin in si free ah kugu bar doono tactics-kii trickski tips-ki aad isticmaal lahayna aniga ayaa ku sii doona insha Allah step by step oo aad qaadi doonta kanaalka haka dheeraan oo subscribe saaro asxaabtaada aad rabto in waxay ka faa'iideen affiliate marketing ama ba hadda yani ku yaaban ama fahmi lacane kanaalka la wadaag oo marka baahidooda xaqabtiranto waaye marka muqaalkeena maanta waxaan ku baraneynaa keyword kan ama website kan website kan linkiisa waxa ka helaysa telegram ka description ka saaran ayaa keli doonta insha Allah dashboard ka sidaan ayuu kugu soo bixi doonaa markii aad soo raacdo before inta aanan markaas yani waxaan aanan sameyn marka waan iska diiwaan gelinaa si aan iska diiwaan gelino waxaan u baahanahay inaan taabano login button kan inta saaran inaan taabano kadib marka taabano halkan inaan hadda user hore u lahayd aad iska diiwaan geliso hadii kharana markaas aad iska seen upgradeso yani create a free account in second hour way si aad diiwaan geliso halkan waxaa geli doontaa markaas gmailkaaga dabcan gmailkaaga markaas sida aad soo geliso kadibna waxaa gashan doontaa passwordkaaga iyo markaas yani xogtaada kale sida yani inaad passwordka ku celiso kale waaye ani gmailka waan soo geliyay sidoo kale password ayaan halkan gashanayaa waaye intaan markaas sameeyo sidoo kale halkan passwordka ayaa ku celinaysaa intana markaas waxa aad dooranaysaa SEO writer, SEO agency, blogger, marketer, webmaster, Amazon, eBay, Fiverr, stock photographer, something else waxa aad doorataa ana SEO ayaa isku doortaa halka oo asii dooran ku ekaada aniga I accept the toast aresa kadibna waxa leedahay sign up for free waa sidaas markaa ku iskaaga diiwaan gelinay ama aan ku sameysanay wuxuu dhaa waxaan ku dirnay verification email oo emailkaaga tag kadibna soo verify gree waa okay marka emailka ama gmailka soo kiciisa u jeedo kadibna waxaan dooran doonaa midka asii oo isoo diray oo la rabo inaan markaas aan ku verify gareeyo dabcan sa u jeedo waxaan furay emailkii markaas yani ama verification emailkii oo yar wareegsanay afan
dabcan waa kana confirm my account meeshaas ay ku qoran tahay ayaa taabanaysa okay halkaas u jeedo successful verified ama confirm ayaan lahayn waayay marka sidaan waa iska diiwaan gelinay marka aan sharaxaad yar ku siiyay marka halkaan waxa ka heleysa horta hadii website aad leedahay google ku inuu ku doornaado halkaas google ku inuu ku tagna falaarta hadii youtuber aad tahay ama youtube aad u rata keywordsna halkaa waa inay falaarta ku tagnataa wixii youtube ah ayaa ka heleysa amazon hadii aad ka shaqaysato waa kaasa hadii markaas wakabadii aad isticmaasho hadii ebay aad isticmaasho sidoo kale hadii markaas aad isticmaasho alibaba hadii fiverr aad wax ka ganacsato ama fiverr aad ka shaqaysato waxa suuraynta ayaa ka heleysa halkaan قدر نات يونايتد ستيت امريكا انجلش هلكان وا انا كوقرتا كيورد كا ادي عربتو اوكي مقالك حد ان دوين مخو يارتو مقالك دا دوين وها واي هاو تو انكريس ترافيك تو ويب سايت سيده ويب كاغا ترافيك ليس اد كو سيادين كرتا اسل ايدا ايان انت كو تجاويننا اوكي انت حق قريسا هاو هاو تو انكريس your website okay marka traffic kuma direena anaka isagaa raba inuu noogu dara traffic visitor iyo wax markaas oo yani title kan soo raaci kara amal isaga inuu noogu dara raba inta marka gidiso waxa leedahay ana ku tagnaa google ya hadaan youtube tagantaa google ka ku tagnaa ad google kan kula aaday dabcan markii inta marka isas ku tahay waxa sameeyneysa halkaan ayaa waxa leedahay search طبعا سيدا أجيدو وحامرنا لو بقول صد أصدح بقول كل واحد أنت سؤري أوكي مركا هل كان وحيرنا صارا هل كان وحصارا طبعا هراء إسكاسو ديوين قلنا هراء وحالنا لوجنا لنا already user لنا كدي نوع كنا لوجنا لنا أنا ك سانا نفوت عفوا طبعا مرة لو سؤالنا دني sorry how to increase your website انت مركا راه كدبن waxaa la search اوكي مركا meeshan wuxuu ku siiyay 200 iyo konton iyo 4 markaas yani oo title ah ama markaas yani keywords ah oo markaas la soo raadiyo google laga soo raadiyo waxaan odhan google ka laga soo raadiyo hadda meesha aanay how to english ay ugu jirto adu waxa gashanaysa title markaas aad inaad ka hadasho hadoo fitness yahay hadoo health yahay hadoo motivation yahay adu ku taala wax aad gasho dabcan hadda aan tusaale kugu siiyo kan hadda waxaan rafiidayaa ka home page in chrome kal qof hadda aan wax marabo waa kana easy way to increase your traffic hadda youtube title kiis waa soo dhigi kara kan kan kala wasan aad ka dhacdo kan kala hadda oban tiga saarnaysa sidoo kale wajida how can I increase my domain oo kala aas saar karta how I increase traffic in my website oo kala saa adiga inta arabto ayaa saarnaysa marka hadaa aratana select already ka tan fanta add already ka ta tartiibka fanti kadib mid ka arata dooranaysa meesha laga ku biisi ina ku sheegara marka okay marka halka habo kana soo halka markuu saas yahay falaarta yani waxa sameeyneysa meeshaan ay kasbarta qoranta taabaneysa kadibna fal ahaan u dhulaad gelisa karta daarto hadii kalena waxa sameey karta inta aad soo dooratay ama aad soo calaamaysatay ama halka hab aad soo calaamaysatay hadii aad inaad qaadato hayad ayaa saaraysa kadibna waxa leedahay koobi kadibna taatarka muuqaalka ka dhigaysa ama taatarka website-kaaga ama markaas tagiskaaga gashanaysa midka adiga aad rabto dabcan inaad la fahanaan rajaynada saano kala 200 kanti afar ugu soo saaray hal xab oo ku cajibiya ka heshay halka xab inta ku soo gala marka doorato kadibna haylada saaraysa kadibna waxa sameeyneysa koobi ayaa leedahay kadibna inta aadaysa oo sad ka aadaysa ina isla fahanay arjeen insha Allah hadii youtuber aad tahay youtube arato kadibna kana isla kana ku soconay ba youtube waa soo hubisana kadib youtube ka imaanay youtube marka imaado isla inta ay ku baas gareenaya ba youtube kadibna waxa la sarji sidoo kale ki hadaay meesha 204 oo ay google ka hada wuxuu noqday 310 oo noqday sababtoo ah youtube ka inta badan wax laga raad ogaa ee google ka mar loo fiiriyo okay marka meeshaan marka wax harato ayaa markaas yacni aan ka dooranayta yaan ku dhareen muqaalka insha Allah muhiimada muqaalka inaad fahanta ayaa rajaynaya warshadkan waxa gelin doontaa taragada description saaran sida ay nabadgelyo wa salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh